kalfadhigii la xaday yeeshaan xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska duqa degmada Berbera waxana ka soo qayb galay guud ahaan 13 ka xubnood ee xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera kalfadhigani lixaad ayaa waxa ka mid ahaa qodobada lagaga doodayo ama ajandayaasha maanta la soo bandhigay sidii loo isu waafajin lahaa miisaaniyadda dawladda hoose iyo taageeradii ay u fidisay dabkii ka kacay suuqa waaheen sidi wax looga qaban lahaa loona taageeri lahaa warshadda leydhka Berbera oo waqtiyadan xagaag ah xaafadaha qaarkood aanay dab ku filan helin iyo sidii dib ugu iyo wax ka beddel loogu samayn lahaa taariifada dawladda hoose sidoo kale waxa ayna lagu soo qaaday sidii qaboojiya loogu xiri lahaa dugsiyada waxbarashada ee degmada Berbera waxaa kaloo ka mid ahaa qodobada maanta kalfadhigaasi lagaga doodayey sidii loo curin lahaa xeerka iskaashatada heer degmo iyo sidii wax looga qaban lahaa adeegyada caafimaadka iyo qodobo kaloo muhiima waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka dowladda hoose isagu faahfaahin ka bixiyay ajandayaashaasi 25-kii bisha shanaad waxay noo qabsoomi doonaa kalfadhigii lixaad ee golaha ajandayaasha uu ka kooban yahayna waa 7 sideen hortaala way koob ka tahay miisaaniyadda in miisaaniyadda la waafajiyo qaadankii suuqii waaheen way soo jeedin doonto muxuu ahaayey guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda qodobka labaad oo ah wax ka beddelka iyo kaabista taariifada dawladda hoose dib u eegis lagu sameynayo oo isla guddiga dhaqaalaha iyo horumarinta maaliyaddu ay inoo soo diyaarisay soo jeedin doonto qodobka saddexaad waa heshiiska iswaafajinta heshiiska isfahamka wasaaradda caafimaadka isbitaalka guud ee Berbera iyo dawladda hoose qodobka afraad oo ah qaboojinta goobaha waxbarashada guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyadana inoo soo jeedin doona iyo nabadgelyada qodobka shanaad wax ka qabashada lugaysiinta xoolaha dhoofaya iyadana waxay noo soo jeedin doonaa guddi hoosaadka arrimaha bulshada warbixin ku saabsan leydhka guddi hoosaadka arrimaha bulshada qodobka toddobaad waa curinta xeerka iskaashatooyinka degmada toddobada qodob iyo sida inoo saamaxayo xeerku wixii ay mudanayaashu ku soo daraan inta uu inoo socdo fadhigu marka toddobada qodob buu ka koobnaan doonaa waxaan ku soo wareejin doonaa si uu si rasmi ah inoogu furo golo kalfadhiga gudoomiyaha golaha deegaanka gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa isaguna si faahfaahsan uga hadlay qodobadan aan hore u soo sheegnay sidoo kalena sheegay sida wax looga qabanayo toddoba qodob oo ay guddi hoosaadka golaha deegaanka ee degmada Berbera ay soo jeediyeen haddii aan si guud aan u wara guud maro kolley qodobka koowaad oo aynu falanqayn doono oo halkan gala hor yaalla oo runtii ah damqasho walaalnimo oo golaha deegaanka degmada Berbera horooga fadhiisteen uga fadhiisteen guddooda fulinta guddooda joogtada ah iyo guddooda fulinta ka wada fadhiisteen in laga gurmado oo gacan laga siiyo dhaqaalaha oo ay dowladda hoose hormuudka ahayd sidii ay isugu iman lahaayeen ururka dowladaha hoose dhammaantiiba si loo gaarsiiyo waxaan jeclahay inaan golaha aan u guud maro maadaama qodobka koowaad yahay dhaqaalaheenna markaynu maadaama aynu ku jirno bishii shanaad maalmihii ugu dambeeyey lix biloodkii horena ay bisha lixaad oo keliya ka harsan tahay iyadoo aynu ka duulayno mar walba haynteena mashaariicdii golaha deegaanka ee degmada Berbera ay marka hore kasoo diyaariyeen baahiyaha dadweynaha oo runtii buuggaas aynu qaybinay golaha oo ahaa kii aynu safarka ku soo marnay markii aynu odorsanayna ay saadaalinaynay miisaaniyadda 2022-ka oo goob kasta oon istaagnay wixii aynu ka soo qornay halkay nagu yaalaan qorshaha miisaaniyaddan aan ku darsannay sidaa waraaqahayd hor yaalla qayb ka mid ah ku aragtaan shantaadan
واجب الجبو وحواء صعبان وحنا إن شاء الله وحلقنا دونا ولا لبهين دونا بيش الحاد كودي دا وقرشين يا اللي حبلا ده هنيا إني نقدر ما دان بدل ببقول لي ده أنت كيف صنتي مشروع عاصين تك كيف صنتي يو هلك عمر يو أيه إذا أنا نقول تعالى دوري عوني أنا يرى ترى أنا عن السياح آه مركي نك دول إنه ميساني ديني أنا أدرسنا عتن كل شقينا إنه واحد أدرسنا يا صعد على الني اللي بيتون كبلاد إن شاء الله إنه نسوق كلام ميساني بقول تديتون بلينا مركي لحبلاته كل صلاة إنه سين مكاننا با دقالو ده لبقة يبغوا من البرجين كه الله من ناية وحن كه الله كسن كبربرين كه الله مركي أنا عرقني هو صداع إنه عد كستارة وأنت وكده كسين تحس بدرك عالم كده عاي يو صداع كده لحبلات كس أدرس كي أنا كسر يني إنه نقصه قلو كسن كنا نقصه قلو بقول كيف اللي هي طبعاً برسن بين هوس كمرنا وتصالحان وحنا مسؤولين هنا إنه هلا الحبلات كهرباء أفريقيا فرت بلينا هلا دونني مركانو سياق شوالية أنو فتشنا حسابات كنا وبيش صوت صوتنا إنه أوكي نشط تبلا بالحان إنه وقت رسمي تدريس دم بلين هي نقصو كل يافر بقول إذا كنتم واحد مغنى يتدور بليون يلا بقوليو ستة ليه سجال مليون ومعنى المغنى بقول كذا لحية طبعا برسن إنه هوس كمرنا أنا هذا ما هي فلين تمر كنا رجلي إنه سبعة سيشرو ما إحنا عليه سعرني وآخرون ترى تهاي إمره بقوليس كلا سعره ميزانية دا بيبتا ما هنقول هذا برجع سلام وين إنه عشرين هنا بعيد دوننا والرادين هنا واحد مقابس تكون هاي سادة شئني هاي الحبلات كنا كهالله سجال بليون يشم بقولي يا شئ يا فرت مليون بينه إنه هير لهاي الحبلات يا حكوس واحد ذلك يسمين فلتة يشغلها ده تهوزك هوا العشورة واحد صارلين اللي بيتوب بليون يا فرت بقولي تطعتني سجال مليونين صح حرام تاسو معنى ده نقول يو سادشی دی ام سادانه نی این لعاب برسنتیج کل بغل کی بکوه صدم این سراغ قام نی عشود تی برجه که حرتین این وحنا که قمان به توسط داغ که کی منیع سیا وید گله ها وحنا این شوچی دی این گودی دا این وقتنده ها کلی دا گودی دا رومرین که مالیه دا ام گودی دا دغلا ها این یرو لصادانی است که سه صبح دیده که دو مرد میشنی دن کرده عشوره یک ناحیه دان اینجا مکان اینان قانونی این لفروت بدن لغو داره آیا دلیل که داره انشالله تا سه حویل دن که بدیل دن که بدیل دن تا سی دو دوره ها سه حیله ای دکل کشور سعرا محاو بدن و جناحیه و شرع و خلافویه و جناحیه این جناحیه شقیان مركز صو وقف وجرح لصاره وحكوت وصنع يوم شرعي كراعه سيا وجد وحنقول جلده أن كرفدي جينا هدول هكذا هو إنه قلب قلب الله وجده جدنا سنا كرم دونا إنه عمره بيل علينا نعم كي شرعي قوي على ميسانية ده إذا حكي بدل كتير ميسانية ده وقولها تجاه كده بدل اللي حبلات كتام ده أيه إن شاء الله بدل دونا وحنا عرفنا بدل فهمت وضعه طيب لوگو بتلو مرا بعضی مرسد حاضر حن آدم مال علی نیه ولی هدیان که دیگه میده بربره آو گونه گریش سعی دیگه سید ابرشد و دیگه دت کرده ای هرمونو گارسین لعاین حمدان قاب لعاین اینو کوه شقی اینو ترانسپارنسی یه هفلان یه میدور با قدر بس دو تانو حمدان خونو حق لی اینو کوه سو کوه کانویه قدر بده چنده حاضر بله کلیو کن قلب کست سو او فوق نعسن آن فحسن میشه ماشاءالله که هنیه مکدوم دونه ماشاءالله کلفری دیگه نفریهای مرلا بعد مستحق بله دیگه مسی
kalfadhayn ee lixaad ayaa waxa ka soo qayb galay gudaha 13 ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Berbera. Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.